inaan idinka mahadceliyo ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen daahfurka shirkadda horumarinta Kismaayo Development Group. Horumar marka la yiraahdo, marka maanta shirkaddan la daahfurayo, waxaa la rabaa inay qayb ka qaadato sidii loo horumarin lahaa qaybo badan oo ka mid ah. Marka anigu hadda aad ugu dheeraan maayo, hadda kor waxaan arki jirnay daahfur NGO-yo la daahfurayo, laakiin maanta waxaynu daahfuraynaa shirkad horumarineed oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka inta la isu geeyay wax lagu qabto la rabo. Marka Ilaahay idinkiisa waynu ku guuleysanaynaa. Maalgashiga gobolkan iyada oo lagu maalgashanayo maskax la talina oo aan u baahanahay iyo contribution-ka dhaqaalaha oo lagu maalgashan karayo oo kambanigan u furan yahay ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Kambanigan waxaan rabaa shirkadani shaqada ugu horeysa ee hadda gacanta ku haysa hadaan tilmaan ka bixiyo waxaa ka mid ah Kismaayo Mall oo la rabo in la sameeyo, iyo sida boordkaba ku cadeed arkaysaan dhisaynka hortiina ka muuqda, waxyaabaha ka muuqda oo dhan oo ku hawoonayno inaan gobolkan ka horumarino. Waxay sayn u tahay maanta daahfurkani dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo kambaniyo iyagu ay leeyihiin inay shaqeeyaan oo isu yimaadaan oo maskaxdooda iyo hantidoodaba intii la isu geeyo laga baxo wixii karikarida ee dadku ay u rafaadayeen oo si wada jira loo wada shaqeeyo. Kambanigan waa shirkad saamiley ah oo maalgashi ah, cid kasta oo reer Jubbaland oo Soomaaliyeedna u furan inay maal gashato iyaduna ay maal geliso. Waa shirkad waxa ugu horeeya ee hadda ay qabanayso uu yahay mool casri ah oo magaalada kusoo kordhiya bilic iyo horumar iyo shaqo oo ay ku fulin doonto Jubbaland, magaalada Kismaayo, lana fulin doonto kambaniga Amal Bank. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waxaad saynka ku arkaysaan waxyaabo badan oo ku qoran shirkadan waxyaabahaas oo dhan ee fuliso future-ka dhow iyo midka fog bay rabtaa. Cid kasta oo maal gashanaysana way u furan tahay.